وحان هيستي سدح عرور اه او وضع حنوصان او عوريان اه اما باهيها غار كاقبو واليو ديريي وانا ليو ديعي رير عبهينا دد وناكسان ما يسئهين وحا ليو تلمامي ان آن انيغا جركيي كغانا عصدو انو حالة داس كجرو ايان سيري او ديغان كدن غار ايو غورسو اساغان لابا عرور اه ايو اغادالي كدبنا والي وسي ديريين هدبا واشيك عجيب ايه لسو عفي ديوغا بلو الى ينامات بإذن الله سحاب تقاليغا هاون غحيران. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته وان ادين سلامي دما صوماليي ميل والبقو ادجوكتان كسو دبادة چنل كينا فرحية تبكال شانل كعمو فرنيت سافي اي قلبي اذن جعل اسحاب تقاليغو انو غحيران اسحابي اد اي اد اي امهات سنتين سيدا قروح دا بدن انو غحيران تينو نو ليري قلسين مروال بنا قرب كينا او تاغن تين كما دالا اينا اذن لهو وامهات سنتين اسحاب تقاليغا او قروح دا بدن فضلا هدي انو غحسوب تهاي سو دبا او سبسكراب انو دي هدا هورو نورو جوكتن لايك اي شير اي كومنتي انت با اسحاب تقاليغا او قروح دا بدن شاكذا قبدا الى سو داكت مغعيدا وحالي راهدا سهرو سهرو وحي كودا لاتي كونا سوكورتي مغالا دا مقدشو سهرو وحي تيري هويضي وحي هيد بحير اين بحير ايار نالغا دالي آنوغو احسي دح عرور اح كدبنا هويضي آبهي وا اي كالتاقين او هويو ايان لجوغني آبانا ونسو بيلي جري وحي تيري وا وينا دا وان اسكا كوري دوكسيغا سار ايان اقون احان لميستي الحمد لله وحان سمين جري اي دهدي حافظها ديريسكا اح قبلها ايان تنت او دبي جري ما داما تن دبيس ان اقاني او ان كبر برتي الما انيغا ابتغي او دالي ان حافظها سا تنت او دبي جري دوكسيغ سير هدا نميستي ابو حوغو دهي ان جامعات العقا كو ديغا تتكو مهايو الما انيغا لشتو او ابه او دالي ويلالي او بدناين وحي ود برناين قبلو دو بالكول كوليناي ان نعيب او هوي لوقا بدرتي دا ايان انيغا نساس لي يلاي كدب حاد عدي تلو وان قورس دي انيغا هدا من قاري سغالي تبصنو waxay tiri nin aan isbarane oo xaafada leh deganaa asagana reer tabareed iska ahaa ayaan guursaday awl baabahay wuxuu ugu dhahay maanta leega doonanaayay ee waan ku siinayaa u dhahay in hada idinka ay ka soo doonateen balse waxa uga ah guurkeena awaaqib xumo in uu ku dhamaan doono ee sababtoo ay tahay hooyada dhashay ayaan aqaanaa u dhahay aabahay hooyada ayuu xarash u hayay kadi markii lay doonti kadib asal ugu sharfay moogtahay aabahay waa u tagay ee ima wadaha waa u tagay markaa u tagay oo irida ah ka galay naagtiisi ayaa caay ugu bilaawday oo walba qofka ku dhalay ayuu aabaha ku qaldoomay inay si ilmo wanaagsan oo tarbiyeysan ee dhalaynina way ka muuqatay na idinkaaba isqaadi leh id oo gaajo ahna maxaa qorti idin geliye hadal dhiga hadal ah ayay u soo toortay kadibna waa iska gudbay aabo qofku jira ayaa u tagay waa salaamay gacanta markaa u taagay hay fariisto ayuu ugu dhahay markaan fariistay wuxuu ugu dhahay dhageyso ninka ay soo dirsato oo aad tiri ord aabe iga doono ma ninku baxsan karaa oo hanti kaala bixi karaa aniga aabba hanti ma rabaan ku dhahay jasti hadduu i dhaqanayo dhaqankaas keliya ayaa rabaa sababtu waxaan ku dhahay aabba waxbarashaa rabaa ilmahaaga dibadda wada dirsatay jaamacaday kuu wada dhigtaan aniga maxaa i takooray oo ii diida inaan waxbarto sababtoo walaalahay iga yaryar ayagana sidoo kale ee dugsiga sare hooyo qaarkood way ka bixinaysa guriga iska joogaan aana dugsi sare haddaan dhamaysta guriga iska joogaa walaalkay hebel dukaanka uu joogo ayaan tagay waxaan ku dhahay iga dhiib waxbarashada wuxuu ugu dhahay aabba kasoo fasax qaado ha idhaho aabba gabadhaas lacagta ka bixi adigana saasaa ogaa ila hadashay wuxuu ugu dhahay horta qofta lagaa dhalay aniga kama fiirsanin guurka guurka hooyada aan guursanayay guur aan aniga ka fiirsaday ma aheen hooyo jaahilad ah oo waxba aanan aqoonin xitaa salaada sida loo dukada aanan aqoonin oo jaahil aheyd oo jaariyad cidaha ka ahaan jirtay ayaan ku sirmay oon guursaday saddexaas caruurta inaan ka dhalana aabbahay ayaa igu kalifay oo ilahaa cunugan meel cidlaha kusii deenin gabadhaa meel cidlaha kusii deenin saasay saddexda iigu dhashay ka saddexaad uurkeeda iyadoo lahayn iridda kadig ayaan dhahay saasay taa idima dayicin oo raashinkiina waa idiin soo dhigaa laakiinse waxaanba ogahay dhal wanaagsan inaysa meeshaas ka imaanaynin waxaan ku dhahay aabe indhaha ma aadan la-een hooye markaa guursanaysay saasay taa saddex caruura intay kaaga dhashay inaa sugtay maba aada ahayn anaa curud u ah hooyaday soo maaha inaa iska furtida ahayd hooyadayna caay hadda ma mudno jaahilniman wax laysku caay ma aha soomaalida badankooda jaahilnimo way soo mareen aniga afka igoosay orod ninka aniga waan kusii hore u raac iyo mar dambe wejigeyga kusoo laabanin waan ku siiyey reerka soo doonteen waxaan ku dhahay fasaxay idintahay guursadaan ku dhahay mar dambe wejigeyga yaan imaanin
وحي تر واسك صوبحي واسك صوبحي أنو نيجي جبسن عبي هذا لدو إن هاي كوني يجي جبسن قبر إلا دلاتيو أو دقهان إغوين أو محاكو لهاي وحبرا شكتي من المركز علشان فصح وإماد هويدي إسو سلاميسي هوي سير شكتا واي إن هويدينا آكا كنتين لقان حمادة إيدان أقول هذاي ولا أنت فيري أو حتري يدك صباحي هوي أو تجي هوي وحاكو لهاي إن ساس إساس على صور هاي أبها محقلا سوق لنت ساس وده هاي أول بهذا الوناكسن كما أنا نفيلينيني نينك أذاك إن سدوان لجو جرنا إن شاء الله خير أي كل ما دون تا أي يقتير هوي وهاي هويركي بحكران كود هاي وإصوات دون تان إن أبتجي إياه لبلمي ما أنت اللي هو مهرنا أبها يسيد وحلاص صوتك توجي قف أنا وري جسلا أكين نوكله واللي هو مهريي أروسي راح عفوا ده اللي يقولي جاي رير أبيه كم إسوا قيب جالين بعد إسوا وين كعلشان ولا عليه وحي هاي كم إسوا قيب جالين بعتر والي جوري جرجو ده أيه اللي إدجي جرجو ده هدي اللي إدجي جرجو ده هو هسد حقل أنا هو يدي ولا عليه نقول بحلق ولا سل دجنا جرن أو حافظة إن أد أوقفين رير أبيه إن أد أوقفين وكردا سؤال بلي باي هو يدي نحب أنك جرت حما والبلوج يستو إني أنا جن كرسو ما دام وحنتي أيسن هي سنين هذا نقف إسكحنو سن إهت هو ما ده حقي كحنو سنات إن مركو ما ده حنو كسكسو كع حالة أي جلي جرت مر مرة إسكح باب جرت والله إن أنا وين أسوأ عقلي يستي هو يدي يوم قن أول سورة دنا يدرس أد في عنا لكن صلهين بعتر الدرس إيه أصحاب وحي هواي اللي هيدو أنوال إيسو قرمدي تدوضي يعني كصوبحي الحمد لله وعتر الرير كأني إيه قرسدين سدح قول أي دقينهين وارير فميلي بلاران أبهو دوودين تا أي غاني هو يدو دا شقيسو هو يدو قرغي إرديس أي موفا كدوبتا صبح هورانا قدار أي قرغي إرديس كوغدا دان تلسكو ملعو أنا غا بدان تساكو سوكورني أبه إرير كودا أيغو سدح دا وقت عنايان قد قراع عشو عنايان أيا أنا غا نوحان كرسين جرني لابد وقتي هدي بنو غارتو مرر كقار هلك وقتي أيا كرسين جرني صبح يوكال عن جارد انتا بطسانو أن قد قراعي عشكري غن جرني الحمد لله وحي إهد بواسو مودني كوارن رير كيغاس أو العقت له ولال كي فرمشيه أو نين إيه أو هوي إسيقانين أو هوي ددور جري فرمشيس أيو كشقيا إيه قف كستولا لهو أبو وير كان هبلا للاي هبلا إنتا سو ميلو غنعسيو ليه ويليشي ساكبوض شقيا محا وير كان لو تكوري كان أنيق يغسو حيقو أنيق سدحان هاي لابا قبلود يويل أيان هاي walaalkeen ninkaas farmashiiso galbihi u gadgada subaxi hore farmashiya intoo tago u haaqa una nadiifiya meesha soo wuxuu ka raadsadaa noloshiisa alxamdulillah gabadhan kale to yarta aan gurigeysta ka joogtaa ana xaafadaha tinta kasoo dabi jiro caana ka ah xaafadaha aabeen idima dhalin buu cilaatiin heerna la xitaa way gaarsiin ilmaha reer aabahe ilmihiisa wixii tir waqti uu socday waayay uu isguray aniga wixii tir uur ayaan yeeshtay uurka markaan yeeshtay waxaa jirtay dhahday gabar oo cid oo iska ladan ka dhalatay oo xaafada deganeeda jirtay gabadhaas aad jiray tir maadaama reerkan iska danyar oo iska yahay ee caruur heysata ayadana masar ay kasoo guurtay meeshii soo degtay caruur heysatay caruurteeda sa maashaalla maalintii la joogjoog jiray soo sheekeyn jiray meeshan iskaga soo cunteen jiray ninka aniga qaba waxba ma hayo aliyo muuraadiya hada soo helana waa kasa do soo waayeen hada lama qadaayo hooyadiisa waxay noo kariso ayaa la cunaya subax aan hada soo kaxay waxay tir aan jeerada ku qoranahay maamada wiilka aniga ay guursada ayadana ween horta ciyaalnimana way qaaday hadana ma aqaanay saasaa buu arkay inaa xasilooni iyo degganaansho aan ku helayo maamada ilmiheeda aad ay u yiriirihiin qaar wax barashay aadayaan ana hada soo kac waxay tiri dabka aan shido maraq ee shaah aan cashaax kariyo canjeero aan dubo jarjarka ama jarjarka dadku way soo weydiyaan hilibka la jarjaray ayaa la dhahaa jarjar seedaha iyo meelaha aad adagoo la jarjaray aa jarjar la dhahaa ee habeenka ayada dabka saaraysa ay dhahday maadaama muufada habeenka ay dubto lagu cuno dadka qaar way kaga gataan anagana waa ku cunaa wixii noo soo har waxay tiri canjeeradeena ku cunaa maasha allah ilmiheeda aad ay u qurux badan yihiin way u wada cayilan yihiin ay tiri bis waxay dhahda marka gabadhaas aan tagaa maalintii gurigeeda gabadha hadaan tago sharoobooyin ay siisay tir oo fitamiin ah jaahilnimana waa iska keen haysa iyadina kuli aqoonsaas haday u leedahay wax kasta iska cabimeysa dhahdeen ilahay kaniiniyal fitamiin ah adi fitamiino waa leeyahay tir xanuun ku qabto kale waxay leedahay xanuun baabihan cun walaalay kaliya ay xanuuneyso mudhi cirka kasta ay ka fashina ku haya umaleena orod adeer hebel inta u tagtid waxa leedahay intaas soo ibishirin ah intaas soo sii kaniiniga hadduu wax kugu tir waa cirbada iigu bedel dheh saasay leedahay ida raaciiso meesha farmashiyaha ida rukunka ah waxay tiri sidiisa waahay anigi waa bil dhameystay alxamdulilah si nabad ahaan u dhalay cunug waxaan dhalay labada lugood ee u laaban tahay ayaan dhalay
oo maamada markii dhalinaysay xitaa cunuga ee madaxi maadaama oo soo baxay ee maxaa ku dhahay gacmihiina ay soo baxeen lugahi isas iskuuma duubsaneen isas ayay kala dhaheen la dhahay aniga sida markaa dhalay la iiga sheekeynay waan suuxay tir markaa saalada saarnay umula saxaafadeeda ee alshaa markii dhalinaysay waan suuxay aniga الحمد لله عنقي عريان ونقضي لبدي سلوات به بوضيها أيه كل جينهن وصدي بن آدم كعادي أعمل له هي سماها وعيت رواس ككرسة ذي أسوى ناس كينو جاي إيه في عن إيه في فلي سناي أيان هذان أور كل واحد يشتي الحمد لله وعيت رواه ذي معان إذا دب كذا مدمو جورجين وحالك أنا لور بريس أه إيه هاف برأة أيالك أنا أنت يا نصحاف برأة إيه هاف بريس أيالك أنا لعق بقولكن عمل إحنا والسيا هو بشيوطن وحال ربع أنت سنسكير عليسو وحنا كينا وير كوين وعرض كه هو أبه أو دلأ أيا كينا يو جوري أيا غلي هني دقين هن أيا غا أو كهال إسكار غلا بجوري أسكول حفرنا هي دقين هن ما أقان حمانت أنت على إك أو أنا غنا الله هستو ما كساي ويا بنا هي لحظي غير هي بالكاس نوانا للي هاي إن هدنا ما أقان هاي بحلال واقع جود بيسين إذن كده عندك نقطة إذن كشقيستا وحب أبين وحو هيستا حفيرنينا أصير بوو شقيستي لما أوصل لنين إذن كان شقيستا أنا هذا نين فقير أسوي مجرسين سنك علي جوده هيستا قاف كستو أم إن أدير هاي هذا الم أدير أهانو أم إيده هذا شو أنا لي هذا الحياة ترناك توينو أب أو قبو أيا لو بدك علي هاي أو وركي لحد لا يجر الله أو البدول أيا ذهب هذا نعيد دول أيا أوك شيء تعجز ما دولني ماذا كيانتو وعيتر الحمد لله أديك أورا يشتي أور كلابات أيان دلها دنيه وويل ويل كيغ أسوع عاف ما تقابو أيو إيدشتي الحمد لله أولي حات يساقابو أيو إيدشتي الحمد لله ويل كي وحيتر مركو سعود بارد كي أوغاري أو سسعوناي أو حال عديتر لك إنو بلاوي إنو أوركو كجيدو كال هيريريك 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 كسيو وان وديل هذي ميلها أو تقاتير تلوها في فيريانا أوغي een hadda bal isbuuc adba nagu soo celiyaalay dhahay sidii oo kale hadan lugti kala ku soo darsantay waxay tiri isbitaaladan la bareegay waxba waa laga qaban waayay wiirki hadana labadii lugood ayuu ka fariistay dhahay lugii waa ku yaalan laakiin tabar ma laha jir ahaan lugiisa way qurux badan yihiin is awood ma laha kuma istaagi karo culays ma saari karo hada istaajimina laq oo iska daba dhaha kii kale tan waa kana wuu ii fadhiyaa asagane ilaaha basaas ka dhigay alxamdulillaah anoo sidii iska ah iska caafimaad qabo nolosheed sirta iskaga faraxsan ninka aniga qaba iskaga faraxsan xaalad fiican ee aan u arkay xaaladda aniga aan ku jiro ilmahaana ilaah amarkiisa esas ay ku noqdeen ayaa waxa dhacday ninka aniga qabo gabar adeerkay oo dhalay oo wadada maraysay inta iskor imaadeen ayay soo sheekeysteen ani hooyaday aabahiid waxa la dhahaa in macalin hebel gurgurti ayaa la dhahaa curiyaanimo ayuu ku dhashay laakiin wax firkiisa ahay oo maanta curiyaanimadaas ama ilmihi asaga oo dhalay ama ilmihi abuubaha oo ahaayeen aniga markii laga reebo wax asaga raacay oo naafo dabiici ah ama naafada dabiici ah iyo naafo caadi ah naafada oo dabiiciga qofka naafada oo ku dhashto sidii ilmahan camal waaye sahre ilmihiida camal waa marka waxay tiri aniga gabadhii intoo la soo sheekeystay aha cunug curiyaani hor u haysata dan curiyaan kale dhashaa la dhahay haddana caloosh cunugii saddexad urkiisa la yeedhiray haddana caloosh wixii kugu sidaa curiyaan kale un horta ma ogtahay aabay inuu curiyaanimadaas uu ku badbaado ka badbaaday oo saacadaasna ilmo wada curiyaan ah loo dhali lahaa aabay nin duciis een adeerkay nin duciis waan calashan adeerka waxaan dhahnaa tir aaba anaga een maxaa la dhahay gabadha adiga ay qabtid hooyadeed aabihi dhalay aan ayuu gobolkaas ka ahaa gobolka ayri ay ka soo jeedo macalin hebel gurgurte ayaa la dhihi jiray cimriyaan labada calaacalood ku soconay ee jilbaha ayuu ahaa ee caruur aad u fara badan oo nasaas ku dhalay sababta macalin dugsi u ahaa naag walba qurux badan oo guursan jiray sixirkii waxaas ku dheereeyay bas wiilkii asaga wixii lagu soo shubay ayo maqla soo maqla maahan oo anoo wixii tiri gabadhii dariskeed gurigeeda ka imaaday laakiin ayantiko waxa la dhigi jirnaagtan daawada ay ku siinaysay sharoobooyinkii kaniiniyasha ay ku aruurinaysay ee cunuga cunuriyaan kaaga noqday cunugii labaad sharoobii kaniini toona maanan isticmaalin waa kas asigani cunuriyaan noqday waa qadarullah qadar u qoran ayay ahayd ilmahayga bas waxaa dhacday tiri maamadii wanaagsaneed ee muufada dubaysay ee nolosheena haysay ee subax qudaartii hilibkii irid horteeda ku gadeysay oo ilaahay xaalkeeda ogaay neef ay qabi jirtay neefta haday ku soo kacdo sakara had ay noqon jirtay ee dhihi jirtay waxay tiri an xamila ahaa
waxay tiri way baxday iyadana wiilal waaweyn kan aniga qaba weyn labada kusoo xigta mid gaari gacan oo wadaay tiri hooyadii sidoo arkay alaabta asa soo qaadi jiray hooyada badanaa maba kalifi jirna duudkeeday wax ku soo qaadan jirtay qudaartii subaxii waxa la gadaay dhan intay bacda duhur baxday suuq baqaaraha aaday wixii soo gadan jirtay waxay tiri maanta camalba maamadii markay baxday neefa qabatay neefti markay qabatay way sakaraaday geed hoostiisa ay ku naf baxday waxaa ag taagneed islaan kaleeto oo ayadana qudaar ay isla doonanayeen ay issii weheshanayeen guriga ay ku naf baxday iridiisa oo geedka hoostiisa ah ciddii ay biyo uga doontay ne markayba neeftiba hoos ays u soconayno kor un ay u socotay gir qaadayso ee biyihii markaa u doonay tiri waxaa u imaaday tiri ayadoo afkii ubar kasii deesay indhihiina kor ay u rogan yihiin oo gacan walbana meesheeda ay taalo deriskii meesha joogay oo xil meeshay wadadii marayeen ka dhabay aa iskugu imaaday dirinaa lasoo dhigay meedkii waa la isku toosiyey meedkiia meesha laga qaaday anagiiana lasoo doonay maamada maadaama gurigeena ay taqaanay sodohdii la socotay haddiina lasoo doonayba maamadii waxay tiri meed iyo koomo waxay ku jirta maqaani waa dhimatay waxay tiri orod aa meesha ka bilaaba aniga iyo gabdho yaryare iyada ee dhashay waxaa ugu yaraayay tiri ilmiheeda 8 sano jir aa ugu yaraayay tiri 8 sano ayuu ninkeeda duugan yahay ayadoo uur leh ayuu ninkeeda dhintay alxamdulilah haddaa meesha tagnay wiil farmashiista ah dhaktar nin dhaktar ahaayo farmashii soo fariisan jiray galabtii aa loo tegay wuxuu yiri meed waaye meedka meesha ka qaada waa soo qaadnay gurigaa la keenay waxaynoo ahayd galab murugo ah ayaynoo ahayd maamada habeenkii meedkeeda sidaasuu ku beriyey subaxii ayaa la qaaday waa lasoo duugay hadda booskeeda cid gali karta malaha aniga qudaartii ma aqaani meel aan ka bilaabo hooya waxaan ku dhihi tiri hooyo kaale adigana dibir hooyo waxay tiri qudaarta anigana ma aqaani xoolihii xoolo agoonay noqdeene inaan wax ka qaldaan ka baqaayaa ee waxaa idinku caawin karaa galabtii inaan muunfada dubo wiilkii gaar gacanka wataa wuxuu dhahay anaa aqaan hooyo adeegii keeni jirtay adeegii asaa doono wuu keenaa dhowr mar maadaama ani miiskii aan la gadgaday ana dadka rukunkoo imaado way iga gadgadan jireen adeegii anoo sidii ah hooyana galab walba ee muunfadii aynoo dubayso oo xaaladeena saas iska tahay alxamdulilah oo dabkeenan uusan dansaneyn laakiinse murug weyn maamada wixii naga haysay oo dhan nagu soo fakaday sababta anaga kiro kuma fikiri jirin maxaa la cunaa kama fikiri jirin intaa garbasaarkeyga saartaan iska bixi jiray wareeg iska aadi jiray ilmaha yararka alaabta day dhaqaan ana cuntada markaa subaxii lala karina ee habeenkiina muunfadaasa la duba aa laiska cuni jiray wax kale lama karin jirin xaafada intaa iska hadaa iska soo wareegi jiray maamo aada u wanaagsanay ahayd qofkii la jecel yahaan baraageynin alxamdulilah waxay tiri markaa dhowr bilood sidii hooyo ee wadwaday ilaaha kala keenay haddana ilaahay wuxuu isiiyey wiilkii markaa dhalay indhihiisa caadi ayay ahaayeen asagana cuuriyaan ma oose ahayn lixaadkiisa dhan wuu wada qabay waxay tiri wiilkii uuhin ma aamusaa weerereraq waa ooynaa qur-aan saar geeya dhay oo qabaa hal dhaho caleenta madaxa ilmaha laga soo saaro soo saara sheekh hebel ha loo geeyo qur-aan ha la soo saaro waxay tiri muddo 6 bilood ah cunugaas afkiisa intuu isku haayo way yar tahay intaa dhabta ku haayo naaskeyga aa nuujinaayo ayuu hurdahay tiri haddaa naaska afka oga bixiyo qayloo bilaaba iyo oohin indhihiisa waxay tiri ilin ayaa ka socon jirtay ilinta indhihiisa maba istaagaysa ama ha hurdo ama ha soo jeedo indhihiisa ilin ka socon jirtay waxay tiri meenaan la tegin aysan hooyada igula tegin malaha ilaahay amarkiisa indhihii say biyahooda u socdeen ilba isha kale way kasii yaraanaysay ilba isha kale way kasii yaraanaysay dhaqtaraan tagay dhahday isbitaalka banaadiraan tagay dhaqtarkii markaa taga daawooyina la iisoo qoray daawooyinka boomaata indhaha looga shubaayo iyo boomaata kale la isoo siiyey goojo kale la isoo siiyey goojooyinkii aan kusha shubay wuxuu ii noqday wiilkii wax xoogaa roonaanaa camal oo ii noqday calaa kula xaal wiilkaygiina araggiio beeray dhahday indhihiio bu-doodii caadi ee tahay leh shumuuq isku lahaynay dhahday shuq saas iskugu dhigeen mirigoo kasiinaa waxaan uma jeedo waxay tiri sidiiyaan iskaga haystay labadii kale waa kaasaaho waa naafo way ii fadhiyaan labada lugoodii ibarka yihiin kii curad jilbaha iyo gacmahaasoo ku soconaa sidii awoogay hooyo dhalay oo kaleeto kan kaleeto asagane labadii kaas curiyaanimada waaba lugihiisa waaba yaryarihiin oo asayba ku dhagan yihiine kan lugihiisii way ku yaalaan wayna la korayaan oo kama gaabno lugihii jirkiisa kale kama gaabno haddana eber waayo oo maxaa la dhahay tabar dhan malaha dhakhaatiirtii iyo dadkii aan tusan waxba waa ka qaban waayeen waxba waa ka qaban waayeen waxay tiri alxamdulilah waxay waa iskaga samray waxay dhahday cunugii 3aad markaan dhalay
وحالدي ساس اي نقطي واسيغن ان دلاقان او نقطي وان فكيري نين كان هادالكي هويدي سا انتي ساد امان كهر لصوت حي اي مشيجين عونك جمركو ونور اشتبحيتر عونك عورياني كو لالي دون تا هادالكي جمالكو قر اي سوال هادي قبدي اذيركي او نالي بس هوي اي موفدي نو دوبي سوال لبس كيل او انتقلي السو شيدو هبين والبا اي دوبي سعافة دروكونا اللي هيا داركونك كبال قادنا عيان هوي مركي بحي دوبت اسكسو بحي سي قولكي دي اسكسو آدي سو او لبدي بيلو الى لاتي اي ايد اي دقنايين ان قبدي ايو ويركي الى رشت اي دقنايين الحمد لله وحي ترنينك عاب عمل بوحو إلي يميد حيلي فيد اي تحي ويركي غين ليها دو بيلي او هنتي بدنيت ايو عباتي بدنيت وو يريي هدا وحل عناي آسي وو عنايا wax uma jeedo in qorka ku heysta afraad sac waa ilaalinaa waxaan leeyahay intuu istaaga meelaha uu ku dhicinaa isleeyahay alxamdulillaah wuxuu dhahay sahr soo dhawaa in hiblaasha hiblaaye mataqaana ha adeer hibl gabadhiisa sooma aha aan ku dhahay ayaan dhibeet wadada isla soo marnahay wixii ugu tiri hooyada aabihii dhalay waxa la dhijiray hibl gurguurto ee hooyaday sooma maqashid mar walba in la dhaho hiblaaye hibl gurguurte ha gurguurta wax kale uma leen jiray maya abowgay cuuriyaan ayuu ahaa hadda abowga dadkiisa wax cuuriyaan dhalimaya ku jiro maya ku dhahay abtigay hibil waa aragtay miis waa wada fiican yihiin abtigay kale waa aragtay habarta anil leeyu samiyo sahar la dhahay waa aragtay ilmiheeda waa ay wada fiican yihiin een wax oo maanta reer abtigay oo cunu gurguurinaay ama naafa ah dhalay malaha marka anima ay dhalay kulaha yaa aan ku dhahay marka naafadi oo dhalka ahayd anima ay dhalay kaliye ma wixii naafa ahaydo oo odagaas laga dhaxli lahay anima ay dhalay oo isu istaagay dhahday ani marka ninkan guursanay 18 jir ahaa ay tiri asna 20 jir ahaa laba sano iga weynay ani ma ay dhalay oo idahay marka saas miya aha 4 sano markaan is qabnaa 24 jir waa asagane ay ani ma ay dhalay marka wixii naafa ahaay war naafadaad ma qaan naafada ma anaa gacanta ku sameystay inta soo cararna soo u yahay hooyo imaad saas ma ku yiraa ka aamsi istirwa ciyaal isguursada oolba heedeen qadar ma taqaaniine hadaan guriga tag wuxuu dhahay aniga 200 kala seexanina marba naaf kale inay ii dhashid ee maxaa ku soo haray wiilashan oo aniga ila dhashteen adeerada aan ahayn way kala wada kala wada dadaneena wiilka maskiinka oo subax walba gaar gacanka ka xamaalo qudaartii hilibka keeno oo habeenkiina lacagta u dhiibay sidoo leedahay alseedi hilib keenkan kama bixi karo qof walba ani waa tahriiba iska aada sacuudi meelasa u tahriiba walaalay macaani waxaan ku aasaday inaan kala dhamaana ani adiga saas miyaha waxaan dhahayana kala dhamaanin walaalow tahriib ilmaha waa xanuunsan yihiin mid argowla ayahay labo naafo waaye anima shaqa tagi kiri kan aragala inaan ilaaliya u baahanahay meel ma aadi kiri waa ogtahay walaalow macaana waa kubari anoo soo shaqay waxaa awooda noo soo dirnaa waa ida baranto ila irdiigaga dig wax lagaashiiga hab qabtaay wixii tirwaas ka soo baxay ilmiya soo qaatay guriga hooya imaaday joodariyaasha u soo qaatay dharkoodii guriga hooya imaaday waa isoo furay abtigay yaa markaati ahaayeen waa la isoo furay ilmihii gurigu hooyaan ku haysan jiray gurigu hooyaan iska joogi jiray cunugii indhoolka hooya ii heenaysa 24 saac waan baxaa wixii magaalada aan kasoo qaban karo ilaahow maqaayad ma alaab u soo dhaqo gabdho fiican oo buushashka ma aragta cuntooyinka ku karsado oo bakaaraha suuqa daawada markii loo socday iyo gadaal iyo meelahaas ku lahaayeena intaan u tago alaabta kasoo dhaqaa subaxdan waxaan soo heli tir canjeero dubow aan soo gelayo salaada subax markii la aadimay oo 12 markay ku dhacdana inaan diyaar ahaato layga rabo aan gelaahi tiri hooyaa u sheega gala itirnaaya ilmahaaga caanigooda ku gadanaysaay ciyaar ciyaar meesha mataale wixii tiri waan baxaa gabar kaleetii anaa isla kala hadano iyadana meesha meel ka dhow ee ka shaqayso wixii tiri shaqadeedii ayaa soo qabsada markaa shaqada soo dhameysta duhuradii oo kale canjeerada soo dubaa maxaa ku dhahay canjeerada wixii lagu cun lahaayaan karinaa alaabtan dhaqaa meeshan soo nadiifinaa ilaa quraacda xilligeedii laga gudbo waa soo joogaa tiri waa iska soo joog joogaa kabacdi aa qadadii iyo waxyaabihii la isoo siiyey iyo quraacdii wixii la isoo siiyo gurigaa usoo qaadanaa anoo soo wada wixii ayaa aabahay oo gaari cad wata iga hore imaaday gaariga ayuu geeskeygi istaajiyey haye oogu dhahay masaana kuu dambeysay asaan ku dhahay haa sababta anaga aabba ma haysano walaalna ma haysano hooya aabba noo ah hooya walaal noo ah hooya hanti noo ah hooya wax walba noo ah laakiinse ogaaw aabe waa ka bixi doonaa midaan wixii aniga aan ka baqayay ayaa ninkii ku guursaday adiga u dhalay hooyada aabeheed cuuriyaan dabiici ayuu ahaa adigana ilmo cuuriyaana ayaa wada dhashay alxamdulilaah ayaan ku dhahay oo saas miyaa warkaaga haa wuu aqmaray marka wixii darbacdayda iska soo jiito wax igu jireen cuntadii guriga imaaday ilmihiiga wax kale sii siistay hooyaday macaanaaba ii heysa garabaan ba heystaaba soo ma aha aa wixii tiri iska joogjoogi wixii tiri maalinkii dambe waan baxay adeerkay
oo caan ka ah magaalada Muqdisho oo isbitaal weyn leh oo dhaqtarna ah ayaan u tagay si aan u dhaho adeer isbitaalka shaqo iga sii. Haddaba qaybtan intan ayaa ku soo gabagabeynayaa la soo qaybta xigta. Wabillaahi tawfiiq wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.